qiimaha kalluunka laga keeno dalka Shiinaha ayaa kor u kacay 425 gudaha dalka Kenya ilaa 20 milyan oo dollar. Xog ka soo baxday waaxda kalluumeysiga dawladda Kenya ayaa muujinaysa in Kenya ay Shiinaha ka soo raratay 14.8 milyan oo kilogram oo kalluuna sanadkan, taasi oo lagu qiimeeyay 2 bilyan oo shilin oo Kenyan ah. Tani ayaa kordhisay saamiga suuqa Shiinaha laga soo bilaabo 700 oo ahaa sanadkii 2020, haatana wuxuu marayaa 83, iyadoo qarankan ku yaala Aasiya uu suuqa Kenya ka saaray dalalka Koonfurta Kuuriya, Thailand, Tanzania iyo Uganda. Shiinaha oo horey u ahaa isha ugu weyn ee Kenya ay ka soo dhoofsato alaabta guryaha iyo qalabka elektroonigga, ayaa hadda tartan weyn ugu jira inuu la wareego suuqa cuntada guud ahaan qaaradda. Macluumaadka warshadaha ayaa muujinaya in qiimaha kalluunka ay Kenya la soo degto uu si tartiib tartiib ugu kacayay 4 sano ee lasoo dhaafay marka la barbar dhigo 2020, kolkaasi uu hakad xoogan geliyey COVID-19. Ma soo saarno kalluun nagu filan hadda si aan u daboolno baahideenna, marka waa xaqiiq inaan soo dhoofsanno kalluun intaasi le'eg, sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay waaxda kalluumeysiga Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamihii bishii Julay la saxiixday madaxweynaha xilka ka digay Kenya Uhuru Kenyatta heshiis laba geesood oo labada dal dhex maray, kaasi oo qadab ka mid u ahaa isdhaafsiga ganacsiga qaadka iyo kalluunka. Inkastoo Kenya ay Soomaaliya maalmo kadib ku soo daabushay diyaarado qaada, weli ganacsatada Soomaaliyeed fursad uma helin inay kalluunka dalka u dhoofiyaan Kenya. Ganacsatada kalluunka ee Soomaalidu waxay sheegeen inay jiraan qodobo dhowr ah oo ay u baahan yihiin sida in la fududeeyo dhoofinta, cashuurta iyo arrimo kale. Suuqyada Kenya waxaa lagu cunayaa kalluun laga keenay Shiinaha, suuqyada Soomaalidana waxaa dhooban qaadkii Kenya. Hayeeshee su'aashu waxay tahay, yaa u maqan kalluunka Soomaalida?